haddii ilaahay ku yidhaahdo ishaada waa lagu siiyaa adigu ilaasho oo nadiifso maad kari karteen ishaada nadiifso haddii lagu yidhaahdo waayo ishii markay cabbaar socotaba ee laydhu ku dhacdo way engegtaa cabbaar markaad socoto dee dabayshan iyo boodhkan kuwan gawadhidana wadataan dee idinkaan arkay markaad cabbaar socoto muraayaddu way qarsoomaysaa waxba maad aragteen haddaad cabbaar markaad socotoba aan la safaynaynin ilaahay adigu involuntary adigaan ogeyn buu kuugu talagalay cabbaar markaad iska yar socotay ishu meel haddaad yar eegtay indhuu ku xanuunaanba bidhbidh baad ka siinaysaa waa webaris rabbaaniya waa kuwii gaadhiga caynkanaad ku lahayd oo kaloo rabbaaniyo adigu aanad la soconin ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu nadiifinaya ilmo yar baa ilaahay ku soo daynaya oohintaa yar iyo qoyaankaa yar baa engega ka ilaalinaya wixii boodha ka safaynaya dhaska iyo maxaanku idhahdaa saxarka iyo ciidda iyo waxaa kaaga duulo oo dhan marka ish kaa gasha ama waad yaro marmaraysaa ama 2 jeer markaad sidaa tidhaahdo ayaad odhanaysaa ishii baa liqday ishaadu maalin walba hadday wax liqayso imse sannadood bay kaaga buuxsami lahayd baad u malaynaysa tanag xashiishkan yareedda aad ku riddo warqad yar markaad maalin walba ku riddo 4 usbuuc kadib dee wuu buuxaa haddii mar walba isha markaad bidhbidh ka siisa ay liqdo maxaad samayn lahayd godkan yare isha ka dambeeya dee nin waliba markuu 3 sano 4 sano wado ayuu odhan lahaa way iga buuxsantay meeshii xashiishka lagu guri jiray laakiin habeenkii intaad iska seexato ayaa ilaahay subxaana wa tacaala ishaada si aan u xagxaganba xanjo yar alla ku duubaa dabeetana habeenkii markaad gamaadaanba halkan alla ka soo tuuraan subaxuunbaa tidhaa xabajadaan iska maydhaya ma ogid wixii xashiish meeshaada ku jiroo dhan inta ilaahay kuu soo safeeyeen haddana halkan lasoo dhigay oo laga soo saaray maantii oo dhan waad ku sii guraysay habeenkii markaad jiifsatana ilaahay uu soo celiya halkan bay timi yar baad subaxii iska maydha adigoo leh xabajadaan iska maydhaya yacni waxa ilaahay nimco ku siiyey subxaana wa tacaala